بسم الله الرحمن الرحيم كنتي وعنا وناكسنا خيارتنا داولي ساي كسو دوا دقودها وروحنا يدين هينو ستو صوق داوتان تلفيش كما دحبناني ستار تي في استوديو هيغان كلين مقالة هرقساء وركنا واحد لسعود سينسان ونعيم عبد بعلولة قد بدو وركنا يدين هينو قدور كرولنا وحا كمدا gudi gafulinta xisbiga mucaaradka wicid ayaa xilki ka qaaday xogayihii arrimaha gudaha ee xisbigaasi gudi qandaraasada qaranka Soomaaliland ayaa shaaciyay mashruuc cusub oo lagu hirgelinayo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda ciyaaraha ee Soomaaliland siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsi ayaa ka hadlay heshiiska ay gaareen xukuumadda Soomaaliland iyo labada xisb mucaarad ee iyo hoggaaminaya qoyaha Cabdiraxmaan Cali Mataan ayaa gaaray deegaanada Shumashumo ee gobolkaasi Sanaag taasoo ka dhagax dhigay mashruuc khayriya dawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu door karoon iminkii haatan oo diyaar garoobay qodobada iyo qodobka loo dhameystiran